بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا له مسلمين تأمان وحن مركك وبركينينا بشي رمضان خير كبدنيد وعاونا بلنا يساعد ساعدا جوغنا ساعدا يوروب ولي مغرب كي مسوى قليل لكن أفريقيا وحنفيل المغرب كي واسوى قليل macnaheedu waxaa weeye bishii ramadaan bay bilaabeen oo khayrka badnayd oo ilaahay uu ku tilmaamay bisha baraka badan shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan bishaas uu ilaahay hanuun iyo hidaayo iyo caddayn inay dadka xaqa u caddaysa uu ku tilmaamay bishii baa noo bilatay bishii baan bilownay bisha khayrkeeda lama soo koobi karo waa casharkii saddexaad casharkii koobaad waxaan ka soo hadalnay soonku inuu yahay cibaado weyn oo soo jireen ah inuu yahay rukniga afraada islaamka inuu yahay cibaada badaniya casharkii labaadna waxaan ka soo hadalnay soonka yuu ku waajibaa dadka la raba inay soomaan yaa waayo kuwaasaan tirinay kulli waxay ku jiraan shabakadaha facebook ayay ku jiraan qofkii raba u laaban karaa maantana waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo gaagaaban qodobka koobaad waxaa la yidhaahaa fadliga iyo khayrka bisha iyo in qofku bilowgeeda uu u diyaar garoobo kan labaadna sidiisaba soon maxaa la yidhaahaa baan tacriifinaynaa aan ku samaynaynaa caddayn soonka marka haddaan midaasaa gaaban ku bilowno walaalahayo soon waxaa la yidhaahaa ama ramadaan ama siyaamu ramadaan waxaa la yidhaahaa qofku inuu markuu iftiinka qoraxda ka horeeya oo fajarka la yidhaaha uu soo bilowdo ilaa qoraxdu ka dhacdo cunto iyo biyo iyo wax soonka buriya dhan uu ka dheeraado al-imsaaku can almuftiraati kullihaa waxa soonka buriya oo biyo iyo cunto iyo galmo iyo wax lamid ah iyo beenta iyo xataa xanta iyo laqwiga soonka ajarka dhan bay ka dhuuqaan ay ka dhameeyaan in laga dheeraado kuwaasa la rabaa taasi waa soonka tacriiftiisii saacadda ilaa saacadda qofku si niyo leh uu cuntada uga dheeraado hadduuna niyo lahayn waxba uma jiro shuruudaha soonka ku ansaxana ee iyaduna muhiimka oo taa la socotana waxaa weeye qofka aan nidhi shuruudahaasaa laga helay muslim baaliq caaqil daahir muqiim qaadir cala siyaami ah ee soomaya waxaa laga rabaa in uu niyo laba shardiyo waaweyn buu soonku yahay oo haddii la waayo uuna soon jirin midka koowaad ee horgalka ah adag waxaa weeye anniya qofku inuu soon farad ah oo ilaahay uu ku farad yeelay uu niyoodo inuu soomo habeenkii intaan fajarka soo bilaabin uu soonka sii niyoodo qalbigiisa ku adkeeya inuu bishii ramadaan ee sanadkan ilaahay dartii u soomayo iyo al-imsaaku can ilmuftiraati inuu ka dheeraado wax alla wixii soonka jabinayay taasi marka waa laba qodob oo asaasi ah qofku hadduu niyo waayo oo cuntada iska dhaafo soon uma jiro khalaas waa qof cuntada iska dhaafay oo baahi iyo oon isku dilaya laakiin soon uma jiro hadduu intuu niyoodo cunto iska cunana waa khatarteeda iyadana wax u jira male taana marka waa midda labaad ee soonka burinaysa marka soonku waxa weeye macnihiisu in niyo adag lala yimaado iyo in cuntada laga dheeraado intaa haddaan dhinaca kale u dhignana labadaas oo laga taga soonkii bay burinaysaa marka inuu qofkuusan niyo lahayn iyo qofkii inuu cuntadii iska cuno isagoo maalin ramadaana la joogo taa waxaan kasoo reebaynaa keli-a midda uu nabigeena inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam oo ah qofku hadduu isagoo hilmaansan uu biyo ama cunto cuno ama biyo cabo isagoo hilmaansan nabigeeniisuu banaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkaasi markuu xasuusto cuntada ha joojiyo wixii afkiisa ku jirayna ha soo tufo aan ka luluqdo wuxuu liqay oo cunayna dhaca ilaahay baa quudiyey oo oonka ka bixiyey khalaas nasiib buu lahaa qofkaasi wuu iloobay tootaal marka waxbuu cabay waxbuu cunay oonkii baa ka jabay laakiin soonkiisi waa u jira waa hilmaan waa miduu ilaahay qur-aanka uu noogu ishaaray oo uu yidhi rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa ilaahayow ha noo qabanin wixii aan ilowno ama anagoo gafsan oon xasuusnayn aan samayno oo qalada ilahu ha noo qabanin taas ayaa la rabaa walaalahayow midda kale oo muhiimka oon maanta casharkan ku labaynaya intaas waxaa weeye maadaama ay bishii caawa noo bilatay ama noo bilanayso qofka muslimka ah ee bishaa raba inuu khayr badan iyo ajar badan iyo wanaag badan ka helo waxaa waajib ku ah inuu balaan saxa samaysto inuu qorsho samaysto
inuu isbeddel naftiisa dareemo inuu maanta laga bilaabo waqtiga mar hore lasii rabayba uu naftiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa uu qorsheeyo sidaan bishaas fadliga badan waqtigaa roobka khayrku da-ayo inaan ka faa'iidaysto sida aan u rabo inaan dadaal iyo balaan saxa u sameeyo hadduuna qofku taa helin dhib weyn baa meesha ka dhacaya wuxuu noqonayaa qof caadi iska sooma soomku waa laba nooc soom oo loo soomo cibaado lilaahi subxaanahu watacaala qof ku talagala inuu ajar helo inuu qur-aanka badiyo inuu ducada badiyo inuu ilaahay u dhowaado inuu dunuubtii iyo macaasidii ka fogaado qofkaas wuxuu u soodeeya cibaado dhab ah yuu u soomaya dad kaloo badan nasiib darro waxay u soomaan caada khalaas bishii ramadaan baa la soo gaaray cuntada iska dhaaf biyaha iska dhaaf dadkala sooman la soon dadka afureenna la afuro wax isbeddeloo kale ha samayn xumaantii oo laga fogaado beentii iyo xantii iyo aflagaadadii oo laska sii wado cibaado kaloo la badinin qur-aanka akhriskiisa in sadaqada la badiyo in